ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxay ka guureen saldhiggoodii Maringway oo ku yaal gobolka Shabeelada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in iyadoo qayb ay ka tahay tani qorshaha dib u habaynta ciidamada si loo qabto deegaano kale oo gacanta dowladda ka baxsan ay AMISOM deegaankani ku wareejiyeen ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka. Taliyaha qaybta Uganda ee AMISOM, General Don Nabasa, ayaa si rasmi ah ugu dhabaaqay kadib munaasabad ka dhacday saldhigga Maringway. AMISOM ay ku lahayd waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Baraawo, iyo saraakiil ka socotay qaybta howlgallada AMISOM. General Nabasa ayaa waxa uu sheegay in dib u dejinta ay qayb ka tahay qorshayaasha wadajirka ee howlgallada, kaas oo ay dejiyeen bishii Abriil AMISOM iyo ciidanka xoogga si loo suurtageliyo qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan ammaanka dalka ka hor bixitaanka AMISOM. Shirka taliyaasha waxyaha AMISOM ee dhowaan la soo gabagabeeyey waxa uu waafajiyey in AMISOM Sector 1 ay qabtaan howl badan, taas oo ay ka mid ahayd in laga raro ciidamada Maringway oo ah goob muhiim u ah saadka iyo howlgallada dagaalka, loona wareejiyo goobo kale si loo xaqiijiyo amniga. Tani waxay kor u qaadi doontaa waxtarka howlgalka innaga oo raacayno waqtiga AMISOM. Maringway waxay ka mid ahayd meelaha ugu nabadoon, waxaana u mahadcelinaynaa aniga oo ku hadlaya magaca AMISOM iyo Sector 1 oda dhaqameedyada iyo bulshada sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena maadaama 7 sano ee AMISOM ay xiradani ku sugnaayeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee howlgallo kala duwani ka wadaan gobolka, sida darteedna deegaanadii hore ay ka baxeen ciidamada dowladda ay la wareegayaan. Inaan annagu isku filnaano oo ciidamada Soomaali kala wareegaan ciidamada AMISOM waxaa koosgareeyey walaaleen Afrikaanka oo dhiiggooda noo daadiyay oo noo yimid inay cadowga argagixisada naga dhiciyaan. AMISOM ayaa tuulada Maringway oo qiyaastii 60 kiiloomitir u jirta degmada Baraabe ee gobolka Shabeelada Hoose qabsatay 1 Oktoobar sannadii 2014, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey tuulada ay noqotay mid ka mid ah fariisimada ugu waaweyn ee gobolka ay ku lahaayeen AMISOM, gaar ahaan ciidamada Uganda ee Sector 1. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.